waxa jira abaaraha dad raba inay uga faa'iideystaan qalalaase amni iyo mid siyaasadeed ay ku abuuraan kooxahaasi waxay isugu jiraan dadkii uu saddexda sanadood hadlayay dad cusub oo ku soo biiray way jiraan maalin walba cadhooyin abuurmaya oo siyaasadeed way iska jiri karaan laakiin haddaad hoos u sii baadhaan sawaxaanka hadda jira waxaa weeye sawaxan qaybtiisii dambe ah sawaxankii tigreegi baa qabsanaya adsaba waad ogeydeen adduunkao dhan gariirkii ka dhacay tigreeg baa adsaba qabsanaya iyo buuqii la abuuriyay iyo shirarkii la abaabulayay markaa rajaa jirtay isbeddel baa dhacaya maadaama ay qolyihii tblft adsaba qabsanayaan haddana waxaa jira arrin heer qaran oo socota oo ah shirkii xisbiga talada haya ee barwaaqo kongreskiisii ugu horreeyay buu qabsanaya halkaana rajooyin ah malaha haddii aan qacmaha isdhaqdhaafinno haddaan buuq abuurno haddii amniga aan khalqa gelinno haddaan nidhaahno abaar baa loo dhimanayaa haddaan nidhaahno xisbigii baa kala jabay haddaan nidhaahno afgembi baa ka dhacay deegaanka waxyaalahaasi malaha waxay keenayaan faragelin siyaasadeed oo korka ka timaada oo isbeddel ku imanayo rajooyin oo abuurmo baa jira rajooyinkaasaa riixaya xitaa dadka lagu abaabulayaa qaarkood in maaragtay rajadaasi wax dhaba ay tahayba oo rajooyinkaasi ha ka qadin faa'iidada soo bixi doontaaba dadka qaarki ay dhegta ugu dhigayaan marka rajooyinka noocaasana waxaan leenahay abaarahana jawaabteeda baarlamaan baa jira oo mas-uuliyadda saaran tahay in wax naga weydiiyo dowladda federaalka intaan la isgaarin baarlamaanka deegaanka soomaalida u taallaa in wax naga weydiiyo abaaraha sidii laga jawaabay xukuumaddu shacabkan dadku soo doortay baa jira oo baarlamaan hadday noqoto xisbigana xisbiga mas-uuliyiin iyo nidaam iyo wuxuu leeyahay sharci buu leeyahay sharciga iyo nidaamka iyo waraaqi iyo xafiis ayaa lagu xalinaya hadday noqoto arrinta ku saabsan qalalaase amni qalalaase amni lama samayn karo lama samayn karo lamana ogola si adagna waa looga hortegaya inahaas aan ka hadlay waxaan ahayn oo jiraan ma jiraan laakiin inahaas aan ka hadlay shacabka in lagu aalbusho oo muxuu ahaayey qalalaase lagu abuuro maa cidda waxaa samaynaysa waxaa si toosa uga dambeeya kooxda tblf kulligoodiina tblf wada yihiin maaha ujeeddadu waa saamiley siyaasad ku heshiisay qaar baan tblf jecleen baa laga yaabaa laakiin u arka xilligan inay isku cod yihiin inay isku meel ka jiibiyaan qaar baan la shaqayn jiray tblf qaar baan la shaqayn jirin waxay doonaha aadaan laakiin maanta waxay ku midaysan yihiin deegaanka soomaalida qalalaasaa ka jira in la yidhaahdo waxay ku midaysan yihiin dad dhimanaya oo abaarilaysay inay arkaan qaar waxay u socdaan dowladda dhexe inay ku ceebayaan qaarna waxay u socdaan dowladda deegaanka inay ku bedelaan ujeeddooyinkaa isbiirsaday baa ka dambeeya wax qarsoonna ma aha wax soconayana maaha waxaan u sheegaynaa ilaacadii waad ka hadlaysaan fikirkiinni waad dhiibanaysaan jigjigaadoo jooga oo ilaacadii adduunka la hadlaya oo afkaa doodda kula hadlayaad leedahay haddana afkii baa layhayaa ood afkaad oo ishaya isa sawiraysa jigjigaana joogta adduunka dhan baad la hadlaysaa b b c baad la hadlaysaa v o a baad la hadlaysaa dhawntaasaad haysaa haddana afkii baad ishaysaa intaad isa sawirto ujeeddada ka dambaysa waa in la abuuro sawir ah tacaddi baa jira iyo dhib baa jirta in la abuuro sawira nasiib wanaag cid walba oo deegaanka ka warhaysa ama hay-adaha caalamiga ha noqdaan ama dowladda federaalka ha noqdaan xog rasmiya oo ka duwan taas social media haystaan oo og yihiin oo imanayaan waxaan markaa kooxahaas faragelin doonka ah ugu baaqayaa inay federaalisimka ay maalin walba nagu dhaleeceyaan ay nala ogolaadaan iyo ismaamulka shacabka soomaalidu isagu ismaamulo baarlamaan leeyahay odayaal leeyahay ku qanciya odayaasheenna ku qanciya baarlamaankeenna ku qanciya shacabkeenna xukuumaddu inay sidii loo rabay aynay u shaqaynayn laakiin intaad sawiro guryo madow la gasho cid kale inay kuugu garowdo oy kugu timaada haddaad raadinayso waxaa si toosa uga hortimid federaalisimki si cadna oo lagu hadlay oo nasoo farageliyahay baa lale laynama soo faragelinayo xagga waqooyiga hadallada fiican inooga yimaadaan hargeysa oday waa ka hadli jiray baa laysmala meereysan maayo odhaa baa laga hayaa waxaan leenaha anagu laysfaragelin maayo laysfaragelin maayo deegaan isagoo ismaamula oo odayaal iyo baarlamaan iyo siyaasiyiin iyo asxaable baan nahay wixii ka khaldanna xisaabtankeedu halkan waa inuu ka bilowda shacabkana waa inay odayaashan uu naqabsadaan baarlamaankana waa inuu naqabsadaan ummad jirtaan nahay sabab ummaddaas jirtay odayaasheedii looga qashaafo looga cararo baarlamaankeedii looga cararo haddaad baarlamaanka deegaanka ku eedaynaysa lama dooran kaad u dacwoonaysaan lama dooran isku duruufan bay kusoo wada baxeen adi aragtida haddaan raacno marka inaad cid shisheeya u gacanta u haadsato daciifnimada noocaasa adoo weliba dhinacii kalena kaga eedaynaya xukuumaddu inay federaalisimka ayna ogolayn waa wax nasiib daraa waa laba aflayn aada u foolxun arrimaha noocaasa kooxaha faragelin raadiska ah ee baryahan naflacaariga noqday waxaan ugu baaqaynaa
ليس لفريق قالين مايو إنك عايز هران هل كان ما يسكولم يا رسالة ناود ما سنتي. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.